تبع الرسول إذا سعى أو قال بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه هو هقاميا وناكسا مركلة دورتين وحافي عدالة يا خيرك يا وناجة مسلمين دو حيكون ولا ينبرواقات وبلاغا لول بلن وحيجا دعوة يا خيركا طول أنجاري كرين بيت المقدس وحال فرتي مصر إيران فارس ألقاس أن سيف عم بيدعوة دين أقفافتي وحال فرتي مسلمين تك عن طول بيجشي عمر مركو بيت المقدس فرتي wuxuu amray in aan qof ka mid ah dadkii ku noolaa meesha aan la dilin diindeed oonaa ha haystaan aan la dilin kaniisadahooda <muchos> aan la duminin yani dadkooda aan la baabi-inin la nabadgeliyo iowax la mid ah sida abuubakr radi allaahu canh ula dardaarmay ciidankiisa inaysan dilin dumar ilmo aysan dilin odayaal aysan dilin geedo aysan baabi-inin may islaamka wuxuu rabaa in uu camiro dhiso dadka islaamka wuxuu rabaa inuu magaalada dhiso bulshada dhisto ayadoo mar kasta lagu toosan yahay cibaadada iyo kheyrka iyo wanaaga islaamka marabo dil baaba dhibaata iyo xumaan may dacwada ayaa wax kasto ka muhiimsan ummada inla gaarsiiya laakin dil iyo baaba in ummada lagu qasbo odayaasho dadkooda taagdaran la baabiciyo n waa kalad dadka xukumada culumada ahyaartood la baabiciyo may dadka diimaa kalehatnisaahooda wlagu xadgudbo lama ogolo abadgelyada adigu islaam ka shaqeeyaa in laa iraaha fi diinta la faafiyo la gaarsiiyo xujo iyo bayaan laga dhigo ayaa loo baahan yaha ma aha dil iyo dhibaata oo keliya liaalika m markuu furashada iyo magaalooyinkaas dhan gacanta muslimiinta ay ahaatay sidaas oo kalene wuxuu bilaabay in magaalooyinka uu dhiso u camiro kuufa basra ayaa dhisay wakhtigiisay bilaabatay magaalo cusub in la dhiso ayay bilaabatay magaalo cusub in la dhiso la asaaso masr qeybo badan kamid magaalooyn cusub waa lagadhisay sidaas oo kalene uu iyobarndisn sidaakbilaata waa hogaaminta wanaagsan w dawada la gaasiina umada diinta la gaarsiin lama dulminayo sidaug saxsanaaloohaajinaa magaalooyinki umada in la amirn in la dhiso magaalooyin cusub ummada la dejiyo ciidamo loo sameeyo ilaaliyo cumar bnkhadaab radiallahu canhu dowladiisu waxay ahayd dowlad caadil ah dowlad ka shaqeynayso arrimaha ummadda ay u baahan yihiin dowlad ilaalinaysa xuquuqda dadka gaar ahaan wuxuu ka bilaaba shaqooyinkiisa ugu waaweynaa in uu dowladda u dejiyo nidaam toosan qof walbo si cadaalad eh ugala socdo wuxuu bilaabay nashqad uu marka koowaad beytulmaal hantida guriga qaranka ummadda muslimiinta ay leeyihiin yaallo in u sameeyo wax soo galaya iyo waxa baxaya in la qoro wuxuu bilaabay diiwaan kale lagu qori jiray ciidanka iyo ilmahooda cayaalkooda waqtigay soo noqonayaan waqtigay baxaya dhamaan lagu qori jiray wuxuu bilaabay diiwaan ulcataa diiwaanka siismada dadka baahan la siinayo diiwaan wxu bilaabay diiwaan ulbariid waqadaawaqadaha laiskugu dirayo diiwaanka boostaduu bilaabay diiwaano badan oo database dowladda lagu hagi karo wax walb inay yihiin wax cad qoran ayuu ka dhigay dowladda islaamka umadda wuxuu gaarsiiyey inuu dowladooda dowlad adag oo dhisan uu ka dhigo si wax walba ay u fududaato dad badan odayaal ah ilmo ah dad baahan qof walba waxbaa la siin jiray qof walba cagaa logo qori jiray hantida muslimiinta aada bay ufarabadneed ayadoo sidaas ay tahay asiga hanti ma qaadan jirin asigoo sidaasa tay alooshiisa ku xiran jiray dhagax baahi uu dareymay radiaallaahu canhu a ardaa mmntaod lacag badanaya ku jirto qof walba lacagaa loo qoray qof walba lacag kufin ayaa la siin jiray cunuga odayga qof walba lacagaa lasiin jiray ciidamada iskaba dhaaf dowladda y u shaqeeyaan waxay ahayd saldhigiisa dowladda in lagu faano ayay gaarta musmina ay kufaanaan labaad wuxuu bilaabo waxay tahay xiligiisa inuu hagaajiyo calenderka ama wax logu magacaabo hijriyada taqwiimal hijri calendarka hijriga xisaabta anaga lagu xisaabiyo wadamada islaamka iyo meelo badan lagu xisaabiyo ayuu asigaa bilaabay asigaa fikradda iyo hal abuurka lahaa radi allahu canhu wa arda maadaama wadamada kale ay leeyihiin dhaqamada kale ay leeyihiin taariikh ayaga ay xusaan ay wax ku tirsadaan maxaa anaga ulahaan weynay taariikh aan ku tirsanin waxa anaga aan nahay allahu abar waxa uu yahay kufana radia allaahu canhu waardaa dhaqankiisa kufana qofkuu yahay kufana lidalika markula tashay dadkii wanaagsanaa akhyaartaa waxay go-aamiyay iyo asigaa radia allaahu canhu fikrada hal abuurka lahaa in saxadola talinaysay ridwaanllai alayhim ardaahum in laga bilaabo taqwiim alhijri irlaga biaab a markusoo hijrooday usoo hijrooday magaalada madiwqtigaas loo asteeyo bilowga hijriyada رضي الله عنه وأرضاه بلا نوح على رب لا وحيت أكان تإسلام كواشن عمل كودم بي حج حش ما كود ماذا بيش محر ما كحك بيش بلا وصل مقصب بلا وات لقن دين إسلام هجرية لقن كيني وحنا عن هاي كتر جميا إلا هذا الترنا كن أفر ولا أفر أفرسنا الله أكبر إلهي خيرك عزي عز شرف، أي مسلمين تأوه قامي radia allaahu canhu wa ardaa ayadoo sidaas ay tahay xaaladiis ay sii daciifeyso magaalooyin badan uu furtay muslimiinta barwaaqa ay ku noolyihiin masaakiinta ilaalin jiray xaqooda ilaalin jiray nin mushrik ah nin majuusi ah markuu arintaas dhibsaday muslimiinta barwaaqadooda uu dhibsaday wax uu sameeyo la wuxuu bilaaway إنه كوفي كيرو. شيطان ن يعني مدام دام مجوس ويا شيطان وعبود جري إنه شيطان قوحيو إنه عمر دلو أبو لؤلؤ المجوس عنت الله عليه نكاس أيا مؤمن خطاب الخطاب رضي الله عنه أنتم من دئ أفي لو نعك في سمي أيو أسيو صلاة سوح كجيرو maalin arbaca ah intuu masaajidka muslimi aygu dukanayaan cumar uu dukanayo suurata yuusuf u ahrinayo suuradaha ugu jeclaa uu kamid yaha qur-aanka cumar radi allahu canhu wa ardaa intuubaxay ayuu caloosha laba marka muday cumarne lama dareemin saxaabada dhama dareemin dhaawacaas ilaa bulil uu orday saxaabo kale meesha joogta uusii dhaawac ilaa saddexiyo toban qofood ugu dambeyntii markauu habu baxsado waayey aboololo asigaa is dilay asigaa isgeliyey meesu kudhintay sadexi toban saxaaben dhaawaci qaargeeri taantaicfsoo jiiday aaaicfaa sii waday asiga radi allaahu canhu wa ardaa dhaawacasmsdhamaysteen waala xambaar gurgiisalageyey dhaawaca markii dhaawac wu soo toosay wuu suuxay wuxuu dhahay asalla nnaas dadka maygiy dukadeen llahu abar ssu fikrjirasalaada asi salaada ugu fikira sababtoo a madrasaduka baxay iso kasoo baxayabi salahu al wasala baala dhaay yaa i dhaawacay qof majuusi ah alxamdulilah inuusan qof muslidhaawacin qof muliwa eedhaaamuableydhia qof muslidhaawaci aamdulila buudhaay kadib xaalada waysii adkaatay xanuunka way kusii ziyaaday markauu dareemo ajasiisa ayuu caaisha radiallahu canha ka codsaday in lagu duugo labadiisa saaxiib agtooda nabiga abuubakar cumar in agteeda lagu duugo kadib waxaa lagu duugay cumar khtaab radi allahu canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo abuubakar saaxiibkiisa nabiga waa saaxiibkiisa abuubakarna waa saaxiibkiisa iyo asiga hal meel la ku duugayayay sadexdaa saaxiib wanagsan ridwaan ullahi calayhim wardaahum cumar dhimashadiisa waxay u ahayd muslimiinta oo dhan muruga cadaaladii qofkii la filinayay wanaaga kheyrka u saaxiibka ahaa ayaa magaalada madiina ka baxay si nabi sal allahu aly wasalam magaalada madiina markuutaga mugdi u naqatay abuubakrin idaas oo kale cumarna sidaas oo kale ilahay kheyrka ka siiyo ilahay maalinaqiban uu kulmiyo nabiga sala allahu caleyy wasalam wasidiiqina wasuhadaa nabiga sala allah ly slm uxuu tilmaamay asiguo saaran buurta uxud u saaran yahay abu bakr cmar iyo cuthmaan iyo riwaayad saab a ay saara yi a s s dmarky uuleen uxud waygeligshay nabi s uxu dhahay uxuda sug joog waxaa kula saaran nebi صidiiq iyo lab hai haian a a nabig waa nbiga q abu bakr radi allahu anhu labada shahiidn w waa cmar bn khataab radi allahu anhu iyo cuthmaan ربنا الله عليهم ورضاهم ونزع سمحوت النعمي إن إلهي درتي سلوه زيد دونه تدك حق دغن وظالمين أه مجوس أه قال دل دونه يوت المعمي وين دعذي وين رموذي إلهي سبحانه وتعالى لما أنت نو كل مع النبيين والصديقين والشهداء أنت إلى قومك الشيغي سيد حوالي السحابة لما اللهم آمين وصلى اللهم وسلم وبارك عليه حلقة كل كل مدونة وحين كذا خير سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير القرون مواقفا ومثالا تبع الرسول إذا سعى أو قال